marka aad rabtid in aad waddan burburisid ama aad qabsatid uma baahnid inaad dagaal gelisid ciidamadaada oo aad dhiiggooda u daadisid si aad dhulkaasi u qabsatid balse waxaad u baahan tahay waxa loogu yeero ereybixinta siyaasadda daabuurka shanaad oo loola jeedo in aad dalkaasi ku dhex beertid dad u dhashay deegaan ahaan oo ka dhex abaabulo qalalaase iyo foodo kuu sahasha in aad gacanta ku dhigtid dalkaasi adiga oo aan waxba dhibtoon. لما يبقى في وطن بيتعرض لخطر وبيحارب عشان خاطر يدافع عن نفسه يجي ناس من أبناء هذا الوطن ويحاربوه من جوه لصالح العدو. daabuurka shanaad ayaa nooc ka mid noocyada ay leedahay jaasuusnimada ama wax basaasiddu. haddii ay jaasuusnimada aad taqaanay tahay in xogta dalka loo gudbiyo cadowga, daabuurka shanaad wuxuu uga duwan yahay in xogta cadowga ay u soo gudbiyaan dalkooda iyaga oo ku lifaaqaya buunbuunin iyo been. marmarka qaarna waxay isku dayayaan inay kiciyaan dadweynaha iyaga oo ku andacoonaya in nidaamka maamul ee dalku uusan ahayn mid hagaagsan. ujeeddada ay ka leeyihiinna ay tahay gacansiinta dalalka shisheeye ee damacsan dalkooda. sidoo kale waxaa kuu weheliya abuuridda qararaase iyo nidaam darro dalka gudihiisa dagaal nafsiyadeed hoos loogu dhigayo qabka iyo rabitaanka bulshada. warbaahintuna maanta waxay ka mid tahay hubabka ugu halista badan ee ay adeegsadaan daabuurka shanaad. maxaa yeelay maanta faafinta been abuurada iyo brobagandadu waxay noqotay mid aad u sahlan, gaar ahaanna waxaa sii gacan qabtay baraha bulshadu ku xiriirto. laakiin xaggee ka yimid magaca daabuurka shanaad؟ نسمع دائما في السياسة جملة شهيرة وهي الطابور الخامس، وكثير من السياسيين والإعلاميين يرددونها. طابور الخامس أو طابور خامس، هذا كانوا يسموه قبل طابور خامس. sanadkii 1936 waxaa ka dhacay dalka Spain dagaal sokeeye, waxayna u kala qaybsantay Spain 3 qaybood ama maamul. qaybta koobaad waxay la baxday jamhuuriyiinta dimuqraadiga qaybta labaadna waxay la bixeen bidixda jamhuuriga ee Spain, halka kuwa soo haray ee saddexaad ay la bixeen wadaniyiin. waxaana hogaaminayay qaybtan isku magacowday wadaniyiinta generaal la oran jiray Francisco Franco oo noqon doona hogaamiyaha xukumi doona Spain 40 sano oo xiriir dagaalka sokeeye kadib. ninkan ma ahayn generaal caadi balse wuxuu ku suntanaa inuu ahaa generaal adeegsada dagaalka loo yaqaano dagaal nafsiyeedka oo inuu nafsad ahaan cabsi ku sii abuuri jiray cadowgiisa iyada oo aan la gaarinba dagaalka caadiga tusaale ahaan marka uu gacanta ku dhigo magaalo wuxuu ka geysan jiray xasuuq aad u foolxun si warku uu gaaro magaalada ku xigta ugana cabsadaan in ay ku dhacaan waxa ku dhacay magaaladaasi. waxayna isdhiibi jireen iyaga oo aan ku dhiiranba inay la dagaalamaan generaalkan. waxaa jiray nin ka mid taliyaasha ciidanka Francisco oo la oran jiray Emilio Mola oo ahaa taliyaha ciidanka waqooyi. waxayna ka koobnaayeen ciidankiisu 4 daabuur ama unug. waxaana dhacday xilli uu qabanayay shir saxaafadeed in la weydiiyey taliyahan 4 daabuur ee ciidankiisa daabuurka qabsan doona ama weerari doona magaalada Madrid. wuxuu si fudud ugu jawaabay qabsashada Madrid waa howlgal ay fulin doonaan daabuurka shanaad. inkasta oo sida aynu soo sheegnay ay ciidamada Emilio ahaayeen 4 daabuur, haddana daabuurka shanaad ee uu ka hadlay waxay ahaayeen basaasayaashii ku sugnaa magaalada Madrid, kuwaasi oo u shaqayn jiray qaab qarsoodi hawshooduna ahayd fulinta shirqollo qorshaysan iyo sidoo kale faafinta brobagandooyin been abuur kuwaasi oo hoos loogu dhigayo nafsiyadda dadka. isla sanadkaasi waxaynu u jeednaa 1936 wuxuu mar kale taliyihii la oranayay Emilio ka sheegay idaacad hadal u dhignaa sidan: xilligan waxaa ku wajahan magaalada Madrid 4 daabuur oo ciidankeenna halka daabuurka shanaad uu isna howlgalka bilaabi doono marka la gaaro waqtiga ku habboon. wuxuuna caddeeyey inaysan guulaysan karin iyaga oo aan gacan ka helayn daabuurka shanaad ee gudaha ku sugan, taasoo ku tusaysa inaysan marnaba dhici karin in ummad laga guulaysto ama laga awood roonaado iyada oo aan marka hore gudaha laga burburin. oraahdan daabuurka shanaad ayaa noqotay mid lagu sunto xogaga la jira cadowga ee hawshoodu tahay inay dalkooda ka burburiyaan gudaha. waxayna noqotay oraah si rasmi u gashay qaamuuska siyaasadda laguna yeero qof walba oo sumadaasi aynu soo sheegnay yeesha. isku soo duuduubo, haddii aad taariikhda dib u raacdid waxaad arkaysaa in daabuurkan shanaad uu ahaa mid weligii jiray xitaa intaan loo bixin magacan, mar walbana hawshoodu ahayd in cadowga ay u furaan albaabada guryahooda.